khibrad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan aan idin kula socodsiino gudahan warbixinada saacad kasta iyo degal kasta. Waxaan barnaamijkeenan ku soo gudbin doonaa warbixinaha xiisa leh oo ku saabsan ciidanka Itoobiya kadib guulaha ay ka gaadheen qabsashada Kobolja iyo Dhazi, dagaal xoog leh oo ka socda xuduudda gobolka Tigreeg uu la wadaago Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Falanqayn ayaad dhegaysan doontaan xaaladaha guud ee dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku leedahay dhulka Soomaalida aragtida Amxaarada ee aaminsan Itoobiya oo weyn, sababaha Itoobiya ay u dooratay xilligani in dagaalka ee ka dhanka Tigreega ay ugu magac darto Boqor Mililig, kalsoonida Abe Axmed ee uu ku qabo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sababtay in dhammaan xuduudaha Itoobiya ay la wareegaan oo la geeyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo awoodda ee ciidanka dowlad deegaanku uu kaga jiro maamulada kale ee dalka Itoobiya. Warbixinadani iyo falanqaynada kale ee dheeriga waxaan isla fiirin doonaa oo khadka telefoonka toos ugu jira Siraaj Aadan Xasan oo ah falanqeeye nagala qayb gala barnaamijyadani ee quseeya arrimaha xiisadda ee dalka Itoobiya. Siraaji, mar kale farxad bay noo tahay inaan kulanno. Toddobaadyadani waxaan aad uga hadlaynay dagaalka dalka Itoobiya. Wararka ugu dambeeyay aan helaynaana hadda waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay la wareegeen Kobolja iyo Dhazi. Bal marka hore waxaad u sharaxdaa dhagaystayaasha muhiimadda ay leeyihiin magaalooyinkani inay qabsato dowladda? Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantahay Shiine. Magaalooyinkani waxay muhiimad leeyihiin, waa meelihii ugu dambeeyay ee ugu muhiimsanaa xagga military ahaan, waana magaalooyinkii ugu waaweynaa ay kasoo fidi karayeen dhinac walbana ay qoladani uga bixi karaysay deegaamada kale iyo wadooyinka deegaankoodana ay ka tegi karayeen. Marka military ahaan iyo dhinaca mataqaanaa shacab ahaan iyo magaalo ahaan, dhinac walba ahmiyad weyn bay leeyihiin labadan magaalo. Waan gartay qabsashadan dowladda ee Kobolja iyo Dhazi iyo Bati, miyaan ku tilmaami karnaa in dagaalka Itoobiya uu gabaabsi joogo? Maya, kuma tilmaami karno. Inkastoo dee hadda ay muuqato nimankii in dib loo jabiyey, dhirbaax weyna lagu dhuftay, haddana marka xaqiiqda aanu eegno, goobahani goobo lagu dagaalamay ma aha, ciidankoodiina way kala baxeen. Marka awooddii ilaa halka soo gaadhay jabka gaaray wuxuu noqonayaa xagga saabalaygii iyo diyaaradaha, marka inay dhinac isugu bateen oo xagga deegaankoodii ay doonayaan baad moodaa inay dib dagaal uga soo galaan ama qorsho kale oon weli cadaanin ba ay leeyihiin. Marka guud ahaan dowladdii wejigii hore ee dagaalka way ku guuleysatay baan odhan karnaa, laakiin dagaalkii uu soo afjarmay iyo uu dhammaaday midna maba odhan karno. Xitaa hadduu kani dhammaadaba ku kale la geli doonaa Itoobiya sidaan saadaalinaya anugu. Waayahay, hadda intaad ka warhayso, Itoobiya waxay damacsan tahay inay hore ugu socoto Tigreega, mise waxay ku ekaan doontaa dhulka ay qabsatay Amxaarada iyo Canfarta oo hore ay ugu qabsadeen gobolada? Fikir ahaan ma filayo in iyaga laftooduna imika awooddoodan ugu dambaysay xagga adhisoomar haddii ay ka durkisay dowladdu. Siyaasad ahaan waxaa filayaa in deegaankoodii ayna ugu tegaynin, laakiin inay isku dayso deegaanka Amxaarada goobaha ay ka haystaan in ay ka wada dhammaystiraan. Dhinaca kale waxaan la gelin karaynin qoomiyadda Amxaarada oo iminka dagaalkan u ah xudun ama udub dhexaad. Qorshayaashooda ay ku hogaaminayaan dagaalka oo ka baxsanaan kara kan dowladdu ay wadato iyo labada qorshe si laysu waafajin karo, iyaga waxaa laga yaabaa inay doonayaan in lagaga daba tago deegaankoodii oo sida magaalooyinkooda u burbureen loo burburiyo. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa inaad hubisaan ka qoomiyad ahaan in xaggooda aynay khatar idinkaga imanin. Marka fikirka dowladda iyo kan qoomiyadda Amxaarada qaabka laysu waafajin ayaa adag. Dagaalkan hadda ay ku qaatay Itoobiya Tigreega waxay ugu magac dartay Mililik. Maxay u doorteen, ayaan dhihi karnaa Itoobiya in magacan ay u doortaan? Sida caadiga ah dagaalkan waxaa kalifay hormoodna ka ah waa qoomiyadda Amxaarada. Qoomiyadda Amxaaradu waa in laisweydiiyo simple question, hal su'aala oo ah dagaalkan maxay naf iyo maalba ugu hureen. Waxay ugu horeeyaan waxa weeyaan sida magac uu kuu sheegayo ujeedooyinka dagaalkan, inay soo celiyaan nidaamkii Itoobiya ee hore ee Boqor Mililik, hadda maadaamina boqortooyo ka suuroobaynin in at least ay soo celiyaan Itoobiyan andinat wax la yidhaahdo
دستور كماشا لغا سارو فدراليزم كا وحينو أركان قوميات كاليتا وحنا سامايساي تالاتنا كواري قوميات دا تهي دقال كان ساسا لغو مقا عدري بقر مليلك سراجو إرقاس إداد بدن با إنت بدن عنك مقالا إنك استودتك إلامتك يو سوماليك لا إسمعني سوقون إرقاس معني سمعوها mililik wan iyo mililik tuuba jira marka boqorkii Itoobiya dibadda uu aasay ee dawladnimadii ugu horeysay Itoobiya ee ahayd in Itoobiya ay noqoto dawlad la yaqaano xuduud leh oo nidaam leh oo dawli ah boqorkii ka hirgeliye weeyaan wuxuuna ahaa boqorkii nidaamkan ee Xabashida iyo waxan ugu horeeyay ee dhanka dawladda hirgeliye weeyaan ilaa haddana ay aaminsan yihiin waa Itoobiya hal mid una ole hal af hal ciidan ee hal calan oo isqoomiyada fikrkan qoomiyadaha ku dhisan ee qoomiyada Soomaalida qoomiyada Amxaarada in uu meesha ka baxo weeyaan oo la yiraahdo magaca Itoobiya ama federalism hadii la yiraahdo magacaan kale oo qoomi ahayn oo qoomiyad qeexaynin in loo bixiyo marka Itoobiya mid aweeyaan oo macnaheedu boqor mililik siyaasadiisa muxuu ka aaminsanaa isagu Itoobiya iyo dhulka Soomaalida iyo wuxuu ka aaminsanaa in Soomaalidu dayihiin dad ku yimiday deegaanka dhul daaqsi oo dhul ballaarsi ah kolka hadee wax xuquuqana maba lahayn dhulka iyo dadkaba dawladda iska lahayd waxa laga aaminsanaa dad marka xoolo dhaqata ku yimid wax xuquuqana aan ku lahayn guud ahaan ba Itoobiya fikirkaas uu ka aaminsanaa xabashuna fikirka aaminsan tahay waa sida waye marka hadda siyaasadda Itoobiya oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxaan ku tilmaami karnaa mid ay go'aaminaya amxaarada amxaaradu markii hore horto xisbigan ba maxay u taageeran xisbigan BBD arrimaha u qarsoon waxa weeyaan waxa la yiraahdo madhamartu maxay tahay horta nidaamka dawladaha loo maamulo waa la yaqaanaa ma socialistiba ma dimuqraadiba ma monarkiba ma diktatorba midna ma aha waa arrin laga soo dheegay nidaamka diinta orthodoxka iyo bendeega ujeedaduna waxa weeyaan Itoobiya in la soo wada celiyo marka fikirkan habashuda u taageereysa waa ka hadda marka cidda ugu xooqroon ee dagaalkan xudunta u ah waxgaradka habashida miiriyahooda activistiyadoodii looma kala harin sidaa darteed isagu hadda wuxuu bartanka ugu jiraa talaabo una ka noqon karayn oo xitaa hadduu damco inuu heshiis la gala nimankii dhulkoodii in la soo celiyo xabashi markaa kama suuroobaysa iyagoo baaba'ay dhulkii ay qabsadeen inay ka soo noqdaan haddana ay aqbalaan Itoobiya in dastuurkani uu sii shaqeeyo ma aqbalayaan marka hadda way ku xirxiran yihiin marka suu lugaha ugala baxa adkaanaysa haddaan ku akhriyo in yar Tarara Media Network meesha la yidhaahdo waa meesha laga hago waxgaradka xabashida isaad dhammaan waxay ku leeyihiin oo soo qoreen Itoobiya dagaalka TPLF kadib waxyaabaha loo baahan yahay abiyi inuu ku talaabsado koob waa inuu khiyaaliga ka baxo waa inuu dastuurka meesha ka saaro qoomiyadaha ku dhisan liyu booliska la baabiyo talaabada ugu horeysa dagaalka saada looga farxasho waa inay talaabada noqoto ay leeyihiin wayay arrinta hadda aad soo qaaday laba maalmood ka hor maamulku wuxuu tababar u soo xiray ciidan aad u badan wuxuuna sheegay in ay hadda ciidamada liboliska ay ilaalinayaan xuduudo badan oo dalka Itoobiya ah ilaa iyo dhanka Soomaaliya Djibouti iyo hadda Kenya in ciidamada Soomaali ah hadda amniga Itoobiya inuu ku xidhan yahay hadii laga faa'iideysanayo muhiimad inta laag beelada muhiimad aad u fiican bay leedahay laakiin imika liboliska waxaan oran karnaa ka qoomiyad ahaan waa qoomiyada afraad baan oran karnaa waxa ka sareysa uu xagga liboliska ama tiradiisa ama tayadooda qoomiyadaha oromada xabashida iyo tigreegan dagaalamaya laftiisa marka waa cudud adag oo haddii si fiican ay hoggaamin u helaan oo lagu beero nidaam hoggaaminado siyaasadeed waa cudud adag oo deegaanka danihiisa difaaci karta haddii khatar ay ku timaado laakiin hadda aloolahan socda oo dowlad deegaanka Soomaalida maamulkiisuna ay taageersan yihiin ee xabashidu hor boodayso liyu booliskan uba ka bilaabaya markay guuleystaan in la baabiyo marka wax iswaafaqi karan ma aha in liyu boolis la tababaro cusub iyo aloolah la taageerayo wax isla ma aha waa contra indicator wax iska hor imanaya weeyaan xabashidu ma ogolaamiya ciidan awood leh oo maamul goboleed oo Itoobiya ka talinaya totally xabashidu waxay ogoshay waxa weeyaan waa ciidan dawladda federaalka ay xukunto oo kaliye taa si dhul walba xabashidu waa dad ku faafsan Itoobiya oo dhan magaalo ay deganayn ma jiro marka nidaamkan qoomiga ah door siyaasadeed ma siinayo dadka kale ee ku dhex nool hadda xabashida jigjiga ku nool ama dhagaxbuur ku nool lama dooran karo
sida darteed waxay doonayaan wadan meel kaliyata laga hago ay xuquuq siyaasadeed ku yeeshaan, dhagaxburi laga sharaxi karo, jigjiga laga soo sharaxi karo, xuquuq la siman yahay. Ciidanku marka waxay leeyihiin waa inuu noqdo hal ciidan oo meel un laga amro. Marka ciidankan qoomiyadda ku salaysan ee qoomiyaddan ay amrayso waa inuu meesha ka baxay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma laga yaabaa in wadahadal uu aqbalo? Ma laga yaabaa in Tigray laftigoodu ay tanaasulaan oo maadaama ay arkeen dhibaatada uu leeyahay dagaalka ay wadahadal la galaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Aad iyo aad bay suuragal u tahay wadahadalka. Horta abiyina ma diidana, Tigrayguna ma diidana, laakiin hal qodob oo iminka wadahadalka adkaynaya waxa weeyaan ujeeddada xabashidu ay lahayd. Hadda dhulkii Tigraygu ay lahaayeen waqtigii dagaalka ka hor ee la yaqaanay oo igu muhiimsan tahay Humeera, dhulka Tigraygu asalba ma aha dhul wax ka baxaan. Meelahii hadda dhul daaqsimeedka ee Suudaanna xuduudda la lahaa waa dhulkan hadda Humeeriya gaarka ay xabashidu haysato. Waxay leeyihiin dhulka annaga iskale. Haddii markaa la damco in wadahadal la galo oo hadalkii la bilaabo, shuruuddu waxay noqotay kow, horta in deegaankoodii looga baxo. Xabashina deegaanka inay ka baxaanna ma ogola. Dagaalkana waxayba u galeen in nidaamka federalismku uu meesha ka baxo. Marka waxa adkaan doonta wadahadalka ra-iisul wasaaruhu uu gelayo waqtigan nooca ay noqonayaan iyo xabashi qaadka uu odhanayo uga soo baxa dhulka oon suuragal ahayn, iyaga oo dhintay magaalooyinkoodii ay baabi'een, haddana inayna dagaalka ujeeddada ugu muhiimsan ay rabaan dagaalku inuu ku dhammaaday guulu arkaan waxa weeyaan waa in dhulkaana ay haystaan, nidaamka federalismku meesha ka baxo, liuboriska la baabiyo, ethnic federalism wax la yidhaahdo uuna jirin oo qoomiyada ku salaysan guud ahaan. Marka taas sidii uu hirgelin karaa ayaa ku adkaan doonta, laakiin wadahadal aad bay suuragal ugu tahay labada dhinacba way u baahan yihiin. Dhinaca kale ma la dhihi karaa dhinacyada is-aaminaadoodii baa aada u adkaanaysa, maadaama dowladduna ay aaminsan tahay haddii dagaalkan ay joojiso in Tigraygu ay soo rogaal celinayaan? Aad iyo aad bay tahay. Hadda xisbigan dhexdiisa waxaa la sheegayaa, hadda nimankanan kuu sheegaya waxaa ka mid ah in xitaa khilaaf uu ku dhex jiro xisbiga BB-da dhexdiisa oo dagaalka ku saabsan. Even xitaa waxay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda abiyi uu khilaaf xagga dagaalkii ka dhexeeyo ina dagaalka ka qayb gelin. Marka guud ahaanba khilaaf baa jira xisbiga u dhexeeya oo dagaalka ku saabsan. Haddii iminka dowladdu ay wadahadal gashana, khilaafku uu sii ballaarani, dagaalka haddii la sii wadana uu sii ballaaran labadaba. Aad baad mahadsantahay Siraaji. Intaan ku kulmi doono falanqaynadeena xigaa waa Shiira oo idinku dhaafaya nabadgelyo.